بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسو دوادا تيفيغا عالميغا كالسون تيفي يو برنامج كيني عام بحي دبكا هادل اينو آلا كغاه لجرني اما اينو كغاه هادل نو الرماها كتاغن جيسكا افريكا غارهان دقل لدا امد الصوماليات يين تكو حيران دبكا هادل لوحانو آلا يسو تبنا بلشدا وحيابها وحقوالكا او ندرين سنعي ان اي تمر اما دفكه لدونان بلشدا في صوماليا كوهدشا امد الصوماليات با حبينتينا مانتا دبكا هادل اينو دونيوني ان اينو هالكاد كغسو تبينو وحبينو انو غمع درني نبدا ناس لنوغالي او كدغان اما انو كتر جميسا غيمها يخرد كا اي نبدا اولا يدا هاي نولاها ملكستو دوني دا كغنو ليهي دبا برنامج كي مانتا وحا الاقا هادا ديگ دونا او مرتي يغوا او دينا ايغان ميدغا فديا مدن يوسف شيخ عمر oo ah PhD kuna takhasusay arrimaha socialka social iyo cilmiga bulshada een waxa si dhinac fadhiya oo ridisa masha Allah een Khadija Maxamed Usmaan oo iyadana PhD ah oo iyadana kulli halkan maanta wax badan bulshada uga tabin doonta xiyaarta marka hor ku soo dhawaada barnaamijka dabka hadal iyo xubinteena nabad aan naas loo gale Faisal wana dhabnahay hadii aad aniga Khadija baan ka madcelinayna een Yusuf نامستاد وحنا ملنا يوسف في ديديلو دارنا غلدانين ان ما حد نوجي شيء كرتا وح كوبان قف كأتاي فيصل بعد سنيد ما قاعد أقول مراك سنة جعل هو يوسف في ديديلو قف كأنا هاي وحنا هي يوسف شو عمر جامعة ده وحنا قصوا بحي السودان قيبتا وح برشة ذي إيجوكيشن كاب ما صار كوبا ده وحنا كوسة من ماليزيا أصلا وحوها علوم تا مثلا بالشدة جامعة الإسلامية اللي يراد إنترناشونال Islamic University Malaysia. Second master is waxaan ku sameeyay Jaamacadda La Trobe University oo ku taal Australia. Waxaan sameeyay cilmiga hoggaaminta waxbarashada Educational Leadership and Management and then PhD ama doctorate wax loo yaqaan isla jaamacaddaas oo ku taal Australia magaalada Melbourne yaan ma taqaan ku sameeyay Jaamacadda La Trobe aniga ku takhasusay cilmiga bulshada waxaan ahay peace practitioner waxa la yiraahdo قف أفرد لو بن علمك أما تقن نبضة علم بارنا وأنا هاي مركز سكوا بن وين تاس وحنا هاي آبة هل جبر يعني خارجين وجوكته اللي يرى هذا متقن إيمان ما شاء الله مرو خديجة كسرو أذكى نبل بشرنا دعوة سو قف كاتها وحير وبدامي magacaygu waa Khadija Maxamed Usmaan ee waxaan ahay reer Ingiriiska barashadeeda waxaan ku qaatay jaamacadda ee Demand for the University ee Leicester waxaan bartay cilmiga science-ka ah qasatan biomedical science and chemistry ee masterkeyga waxaan ku qaatay Birkbeck University of London oo ahaa microbiology waxaan kaloo PhD-geyga ku qaatay UCL University School of Pharmacy takhasuskeygana wuxuu ahaa drug discovery waxaan raadinaynaa drug cusub oo lagu daweeyo and infection diseases ka cudurada infection ka loo yaqaan at the same time hadana waxaan ahay peace activist and ani iyo Yusuf oo lamaana ah waxaan aad iyo aad u raadinaa aan isku dayna marnaba mar walba umadeena sidan nabadda maadaama dagaal iyo colaado badan ayna saameeyeen nabadda iyo kobcinta sida loo kobcin lahaa marka waxaan ahay hooyo ما شاء الله ما شاء الله طبعا وعاتين لمانة كده يشم مدن أهنا هالدور إن بدن الصوماليين ناي كده يندونتو وإن كده ما علنا يا أقولتي يو كرتيدا يهوش على سوق بتن وحن دنيا هنا واحد كوي ديو ما دام بلشود عن الله لأنه يهين دتك أجل قبة إن نبضة يمعينها إلا إذا أنه وشبنه قديش أذيو كتاعن مع إذن كل اللي يمركو هره هاوشان نبضينتا يا كوبعينتا مسكا حدا بلشودا إناد كودي رتان هادي كودي لي مركوبا حال أم علينا يا قف كستو صومالي أه إني سي أن أتابان دون تنبضى يا معني هي لما حي لو حان كان يمد ودن بربر وكود عي وها هل كان كان نبض لا أندر تيدا ما كان رادين تقف والبمير بيكا قشا أنا قاسة وحيقول لي مركان جامعة بلاوي أما ميلها لك الشقية أنتقو أما وحبرا شهان نقطو ودن كان سيدو الدسانية هاي هور مركا أوقاري يا مركا ماشي أن كإما هذا أن سوبر برديقو أي مرة بوحان جعلي سيدي كو قارين أمدا نبدا أي هيستان سيدي تن أنقا نقا مقان أن كورا ديني كرنا
هدان رادیانه سیدن امت دید او وجود بین کرا مرکا اینا هستی این کبدان با اگر دلیس اینا اون استعو سیدن نبود آن کوهی لحین و دم ظهور مرا این جوگنو ام عن سنی و اندکن هم کسی حنو سیدن اول اکیسی نا ودن کینا آنیگو خدیجه هدان هلا فرصت این تن لق قبر کستو خدیجه لامید آ و سومالی جوگتو میشه دون تها که آهاتو سیدن اوهی لکرتا فرصت دا ایلا وحبارش دا آن کو گاره دکتریت کام پیه چتیگا تن آنیگا آن هلا دت با اصول شقیه و ایلا این تسو گرسیه سیدن آنیگا آن رول که این نه حقیقی جلی کرا امت دیده و آن گرسی نیکرا نبود دا مکی نبود امتن اوهی لکرا فرصت آنیگا آن هلا وهاجك إن يوسف أن وصل نقد المستر يديله إن حبيته إنه وحلو ما دري إنه بذا الناس إنه يقوله واحد لبدي إنه قال كتير هي أدل إلى هذا كوب أنت نلاشة إن أنت هذا كوب أنت نلاشة واحد تادو قالين ما حد كده يسأ صوت يزيد كده يسأي هوشن هذا حرم لا إن خديجة هذه أد أود المرتاي دين بعندك وضع مكان أنا جا خديجة قف كسوح سوا برتاي دين بعكم مكان وضما دانا جوجنا إخير قلبت كمجع سوماريت من حتى هو جوجنا أن شرعك كهاللي وحنا كسو على الرأي ميل دجال وخجيرو لبات خجيرتو ديجي ومضى سوماريت مجع عادي بعمر حكون نقطة بيسكلي مركنا دين تعلنا وحنا طابنا ليس ويه أنا جوان كبيا أنا جو السودان جوا وحنا حسوس تاع سنة كهربا نو كجوا دجال كسكايا دعي هبين كي إنتان جور جود دبقة وها دبقة صرفوله يعني قبيء على الحماء أو أن كسر رأينا يا حياله إذا ما تقعنا يعني ترنجري ما كان هذا قدر المد سوي قبيء تاسي وحقار يا أبو جهلين سيد الله نبضي يا تقال كل جوجيا ومدة ليس كسر لويا إذا ما تقعنا كهلين مركز وحو حوها مدة السود الفولي مركز يا خديش جاكتي وحن ندري منا أسقيس أهان إنه مناسب تهاي بالوح كونتريبيوشنا وحال يرواري ميسيده وراح كاهرو فلوح مدة سوماليتنا وحا سوستان وواناق اه والليحي اللي باعتن سانو كالسوني دي متقانا اي بربورتاي وحين امدكو اهيني رنتي وماشا كباحاي محا كياني نابد حما كيانتي يدقال دولد نيمتكي انقا بربوري يدقال كانسو كاية يدب كينا هستا يحاقيراتا وحا كياني نابد حما مركا بالوحان اسنيري اسويدين انا انو ابارو ماشا اوغو حبون او انو كنتربويش احكا سباين كررو هذا وان بالله الحمد لله ان وهاجك ان هي ادى كوبينت نولوشا اي اد انكو هرمود كتين لبدينا لمانه هي ادى سي ان سيدا اد شيكتين وحيابها ادكو دليي ان اد او استاغتان ارنتني ادكو خيران نغ ونا غبيغينا نغ خيران سيده او شقايساي سيده سو بلاودن وسؤال ادي اد ونكسن هرتا وا مشروع ولي هيئه ما كوبينت نبدا وعنوانك غودي انو كو هاول غلو لكن من كهيئة بانو كسبين لندن أو اللي يراه دو إليس نبات Dialogue and Development Initiative إليس نبات وضح هذا الوضع تشي إيو هرومارين لأنو سمين فكرة دو أسألها مركب حان كبلونا أنو سري لي جوبني يعني أنا يا خديجة متقنا باللوني إنتانا باللابين كوب إنتانا نبات دي إينا نفعلو باللونو وحانو سمين كورسوين إينا نقادنو ليدا فسحيا دا ويكن ليدا أقوان كرورسي بالسيدة نبات اللو كوب إيو جامعاتك إينا نقادنو هي أدها كوشة قذلة وحيالها إن نتذكر خبرة ضعه وإن بدك كبعية عالم كنا إنه متقن أصفره كبعدنا وحنا أرجناي أنا جبرتنا أنفع تقوي سهان اتكسر نوت مدنا وانوشي كن جري عندنا وحنا أرجناي إنه مهم تهاي إنه إنه وحي أن هكسرين إنه فعل بلونه مركز إنه أدني ودن كي متقن الصومالية فعلهان إنه متقن كوب بلوني كبعدنا برنامج كده وحنا كسر فلني متقن مقدسه إنه مركي كوباد كسر فلني ونوجلي دونا متقصد عصيو متقن كسر باللودي برنامج كيسي برنامج أساس كساس كسر باللودي لندن بانو إمن كده جن هو سو جورو سريع وكسر ورجني هم سو ورجني إنه كوب إنه برنامج ككوب أنت نبض إنه نسيح وجينا هي أدا أن كل شيء جينا إنه يصير في عنو هالقشو أساس كده مركه هي أدا وح إنه إنه هي أدا الصومالي دولة هاي وح مال قلنا إنه يهين صومالي إنه أن هذه أدوة وجسوجين كعنش الشاية سوماليتو إنه يمتقن إسكت شرطه سفره يدي عن سفره إني يملك سوته جند كعن سوماليت يي كلمة سوماليت يدو أس سوماليت أمبارنا كل سفره إنه هذا نيروبي جوجا أما ذلك اللي جوجا عندنا ما أنان الله حريرين مركوا مشروع أما برنامج متقن أم ذات وهي فيصل إن وهاجك إن خديجة عن ويسو يا رجل لا عقيدة إن مرمى خديجة أنت أدرتين هذا سوكو بيو ما عاد قبتين دلك عاد كقبتين
aan joognay UK dibadda se ama dhulkii hooyo aad ka soo qabteen een waxa mahadsanta waa su'aal aad muhiim ah in markii ugu horeysay Muqdisho ayaan tagnay training ayaan ka bilaawnay jaamacadda Muqdisho in ardayda jaamacadda dhigata ilaa iyo 26 arday ayaan training ka siinay waxay soconaysay course ka muddo 4 ilaa 5 maalmood shahaado ayaan bixineynay waxa jirtay an organization la yiraahdo global reconciliation oo laga leeyahay Australia ka hirgasha iyada ayaa la iyo jaamacadda Muqdisho mar walba jaamacadda aan tagno waa isla bixinayaa shahaadada ardayda waa mid recognized ka ahayd Australia iyo jaamacadda ardayda ay dhiganayeen midda labaadna in waxaan 2015 kii markaan dhameeyay haddana waxaan ku soo noqonay Australia wacyigelin ayaan waxaan u sameeyay community ga meesha joogay ayaga ayaa qaaran kana aruuriyay international donors marabna waxaan nare waxaanana Somali donors dadka Soomaalida inayna taakuleeyaan haddana waxaan ku noqonay markii programki aad loo jeclaystay waxaan ku noqonay Hargeysa tagnay waxaan jaamacadda Hargeysa ayaan arday 16 ah shaqan gudensiinay trainingki muddo 5 maalmo soconayay haddana waxaan iimaanay Boosaaso jaamacadda Afrikada bariga Afrika sodan arday baan ka siinay sidoo kale Muqdisho faraceeda Boosaaso sodan arday ayaan training ka siinay haddana waxaan ku noqonay Muqdisho 2016 kii jaamacadda ummada Soomaaliyeed ayaan training ka bixinay intaas waxaa la socday inaan tagnay international conferences Sierra Leone ayaan conference u tagnay waraaqdi aan ka qornay baan ka jeedinay programkii aan wadnay oo ahayd dhalinyarada iyo kobcinta nabadda haddana waddankan Ingiriiska gudihiisa waxaan tagnay Bradford University oo ah jaamacadda ugu weyn adduunka oo qaybta markay imaato peace building ka ama nabadda ayada laftigeeda waxaan ka jeedinay training waxaan u soo bandhignay ardayda jaamacadda seminar ardayda PhD-ga dhigata dadka maxaa lahay postdoc sameeya ama ardayda professorska way ka soo qayb galeen waxaan la wadaagaynay hooshii aan ka soo qabanay Soomaaliya waxaan taasi kale ku sii darayaa waddankan aan joogno Ingiriiska London maadaama training-ka aan bixinayna uu ahaa kobcinta nabadda laakiin waa wax aad u ballaaran tusaale ayaa idinka siinaya training-ka aan bixinayna oo ah nafta qofka bini'aadamka inay ku imaato isbeddel haduu qofka rabo inuu isbeddel sameeyo waa kuu naftiisa inuu ka bilaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka lagu soo dejiyey waxyiga naftiisa ayuu kuu ka bilaabay qoyskiisa ayuu ku xijiyey markaa ka bacdina dadkii communitygiisi ugu dhowaa marka nafteenni baan ka bilaabnay ummaddeenni baan ula noqonay haddana waxaan ogaanay in baahida ay aada u badan tahay marka waxaan yirin bal maxaa ummaddii aan ku nooleyn waddankii aan ku nooleyn maxaan u gudbin karnaa waxaan bilaabnay barnaamij la yiraahdo daris wanaag marka caafada aan degannahay oo Golf Link Stadium la dhaho London ku taalo West London baan waxaan ka bilaabnay inaan community intaas ku keenno dadka activist-aha ah ama doonaya ummada inay wax u sameeyaan labadii week program-kan inaan la wadaagno iyo baahida jirta ee qoysatan qoys baan dhahnaa maadaama ay tahay dadkii isla nool Soomaalida ahaa Golf Link-ka degana qoys baan wadanahay daris wanaag baan u bixinay program-kaasna waan wadnaa isagana xikalo intaas hadii aan wax ka taganayso aad baan mahadsantahay Yuusuf Muqsoon noqonaya daawadayaal waxaad ku tagtay barnaamijkeena dhabka hadal xubinteena maanta in kaga hadlaynaa nagu magac darnay nabada naasil nuugale taasoo ah kobcinta iyo barbaarinta iyo baxnaaninta nabada aynu u baahanahay ee dhammaan ummad Soomaali u baahan tahay Yuusuf maxaad ku daraysaa oo ay ka tagtay marwadaada maasha Allah Khadija si fiican ay mataqaana u dulmartay waxaanu isku daynaa Faisal waxa la yiraahdaa your credibility must be unbreakable wax kastood qabato waa inaad raad ka tagtaa marka waxaanu isku daynaa wax kastoon qabanno waxaanu leenahay kaamerada nabada kaamera la yiraahdo weyn inaanu duubna record garayno ka bacdina documentary aanu ka sameyno marka saddex documentary aan hadda sameynay waxaanu isku daynaa asagoo qoraala inaanu sameyno oo sheeko ahaan dadku ay aqrisanayaan inkastoo ingiriishku qoran tahay hopefully inaanu Soomaalina aan u beddelo marka sheekooyinkeena waa ama taqaana diyaar wacyigelinta sidoo kale Malaysia waan ka sameynay Nairobina waanu ka sameynay jaaliyadka Soomaaliyeed jaaliyadda Soomaalida ku nool Nairobi suuqa Islii xerada Soomaalida nomadic hotel aanu maalin ama taqaana ka sameynay iyo ardayda Malaysia ama taqaana wax ka barata meel weyn oo isugu yimaadaan kumanaan dumar oo Soomaali oo la yiraahdo ummato khayr oo saldhigoodu u yahay London asagana dhowr jeer bay namarta qaadeen oo barnaamijka wacyigelinta iyo isku soo dhaweynta mataqaana ummada Soomaaliyeed aanu mataqaana ka sameynay waxaanu gacanta ku haynaa oo qayb kamida weli aanan dhameystirin laakiin qaybna ka sameynay
مكتبه النبضه يعني هذا بواك بدن الا سد ما يكون دوان ارورني ولك سون تغنا اما ددك بروفيسورز كو عامكا اما جامعات كا بيسكا عامكا كو اه وانا خريرا وحان دهنا وخي عاوماده او لا خريرا بواغتا iyo reference resource oo dhinaca ma abwaaqta ama website ka ama article ama guidance ma taqaanahna la siiyo marka taasna waan aruurina anaguna waxaan ku jiraa ma taqaana aqoon ma taqaana kororsi marka waa process waa qabadku marka qaybaha kamid ah dhulka waan la siiyo anyway muqdisho nin malaaqa oo aan kula kulmay Finland shirkii cilmi baarista Soomaaliyeed 2015kii yaa nin malaaqo reer muqdisho ah يا توان دقيقة جالية دو إسو تيميد يعان لها اللي توان دقيقة برنامج كوي جيدية مركا بحيو الأول باريد السي أفر بوسا مغدش كوي يلا بيستا مركا دول كاس نوانو وانو ما تقانا هلا ملاق ما تقانا عثمان إلهي ما تقانا بركاية كاس نبا أجيب من تباية ما شاء الله إن رونا عانتي إن حوشا أدوادان أما أتكال لسان ما أحمل لغا قيونيو أينو نكسو كوي كرينو مالون قرا برنامشي كرينو كغاحل دونا dadweynaha imika nagu soo biiray waxa weeyaan waxaanu meesho fadhinaa maanta inuu soo tabinayna waa kubcinta iyo hanaanka loo agaasimo nolosha kuna saleysan nabada nabadu waa nororo nabadu meel ay nabad jiro nolol ma jirayso marwa khadija iyo yusuf yididilo waa laba qof oo u haytay inay umadooda uga tagaan legacy ama wax qurux badan oo raad raaca aan idin soo noqdo waxaa tiradeen waxaanu tagnay magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho ma sahlano safar inta leeg in ko family oo reer ah inaad gashaan dhaqaale badan baad ku baxayo wadankii muddaad ka soo magnaydeen daltabyo badan hayd in hayso inaad wadankiina u hilowdeen haddana wadankii in badan ka soo magnaydeen dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan dhulkii xoolo waxba isbedelay waxaad noo sheegi karaan waxyaabaha aad dheegaga idin ku reebay ama aad ku soo aragtay dhulkii isbedelka intii aad ka soo magnaydeen madaba gacantaan ku hayaa aniga ku bilaabo horta koow bini'aadamku wuu isbedelaa dhaqankiisa oo in dadkeena qurbo joogta isbedelaa inagu dhahay inagu ma dareensanin laakiin si tartiib ah noo galay dadka wadankii jooga naftigooda isbedel baa ku dhacay oo inta bini'aadam bay ahaayeen way isbedelayeen wuxuu ku is afgaran waayaa marka qaarkood way yar imanaysaa oo sidaad u fikiri iyo xitaa weeraha qaarkood iyo waxa lagu weydiinayo marka qaar ko talaabad ka daa aad yar qaadi taasi way yar jirtaa waxaana badan oo runtii dadkeena u baahan in laga kabo oo aad iyo aad looga caawiyo ina fursad u helina way jiraan oo siin caamisha bini'aadamka dadkeena waa dad fiican oo Soomaalidu qiimo badan laakiin waxa waxaa jira hadaan la baranin aan la gaari karin sida bini'aadamku uma taqana wada dhaqmo maana dhexdeed gabar la yiraahdo Safiya Aidid oo doctorate ka sameysay jaamacadda la yiraahdo Harvard University yaa waxay ka hadlaysay dhulalka Soomaalida meel kamid ah hotel intee tagtay wax liya customer service iyo waxay la kulantay marka waxaan fiiriyay dadkii Facebook qof kasta wuxuu ka hadlay marka beesha uu tagay inay dadka Soomaalida dhinaca support iyo taageero xoog badan ay ma taqaan uga baahan yihiin taasina runtii arrinan laakiin waa baahi ma taqaan jirta weeye waxaanu wuxuu ugu nagaan soo yaqaan dhan marka qaar kood cudur waan ku yadaa yar shuban anagoo tareenkii ku jiray isbedelkii iyo wixii waan dareenay runtii Muqdisho kulayl badan baanu dareenay dhinacaas waa dhinaca negative-ka dhinaca positive-ka markaan Muqdisho tagnay mid kale 20 sano ka bacdi magaalada iyadoo Muqdisho aan ogeyn magaalo nalaan wada aragnay oo wada ifaysa real waxa aad ugu farxay ahayd magaalo waxaanu ogeyn markii noogu dambeysay 20 sano ka hor aan iskuul iyo waxba jirin laakiin subaxii hotelkii aan deganay shaambo markaan fuulay waxaanu aragnay subaxii ardad iyo dalki jaalle iyo yellow ma taqana blue ah ayaa qaba oo iskuul wada ahaya dad riyeli wada dadaalaya oo riyeli dadkana qurbo joogto ma ogin si dadka u dadaalayaan dad isku dayay nolosha inay keensadaan u baahan laakiin support ka walaalahoodna waanu soo aragnay jaamacad fara badan baanu soo aragnay kulaylkana waa iska jiraa dhibkana ma taqana waa iska jiraa marka khadijana haday si dhameystirayso waa khadijo kusoo dhawaa adigu maxaad ku dareen kareysaa wada uu ka tagay seegaada oo ku saleysan waxyaabihii aad la soo kulanteen soo dhaweyn ballaaran dadka Soomaaliya waa dad wanaagsan suuriyada ku fiican laakiin waxyaabo waxaa jiro ismaan dhaaf iyo isfahan la'aan iyo madama aad qurbaha in badan joogto dad cadaan ayaa la dhaqmeyseen dad adalkoogu uu polite yahay oo u badan soo dhaweyn iyo dabacsanaan markaad dhulkii tagteen waxyaabaha qaarkood waa run marka si loo fiiriyo waxyaabo badan oo aan ku kala duwanahay jirta aniga marka la arko Khadijo waxa laga yaabaa in ay arkaan Khadijadii
qofkii Soomaaliga ahayd laakiin hadana dhaqankii wadankii aad joogto wax badan baa saameyn kugu yeelanaya Khadija kale oo qarsoonna way jirtaa marka laftigeeda ayaa waxay noqotay laba Khadija inaan noqdo marka xagga tagana Khadijada Soomaaliga la yaqaan laakiin waxyaabo badan oo aan ku faraxsan oo dadkii ay gaareen sida Yusuf uu sheegay ardaydii jaamacadaha wax weyn bay la noqotay aniga laftigeeda in ardaydii baahida ay u qabaan waxbarashadii inay imaadaan subaxii ka soo qayb galaan ay inooga soo horeeyaan klaaskii halkan waxaan ugu qufulan dadka Soomaalida waqtiga ma qiimeeyaan way dah badan yihiin laakiin xagga markaan tagnay arday ahaan markaan ka hadlay xafiisyadii ma sheegay arday ahaan way u soo hormaray anaga xataa weyna qaar baa jirta albaabka nagu sugay klaaska inay imaadaan oo ay faa'iideystaan taasi way jirtaa laakiin waxyaabaha kale akhlaaqiyaadka marka la dhaho sida customer service oo kale hoteeladii markaan tagnay gawaarida marka la raacayo in public transport oo kale aad baa marka airport-ka aad tagtid oo kale dhaqankii waxa u haysataa in xaggan iyo xagga wax badan baa kolleyba ka aan ku kala duwan nahay waxaasna waxay ku imaan kartaa wacyigelin badan waxbarasho badan aqoon badan waxyaabaha kale aan aad iyo aad aniga ii taabtay Khadija ahaan qalbiga aniga Yuusufna aan isla aragna waxay tahay environment-iga dhulkii oo nabaad guuray dadkii oon wacyi badan u lahayn dhulka iyo bini-aadamka xiriirka ka dhexeeya waxaan ku siinayaa tusaale magaaladii oo wada bac miiran ah magaaladii oo wada dhalooyinkan biyaha lagu wada cabo xashiishadihii oo meelihii wada yaal kasacadihii caanaha laga dhameeyay in dadka xoolihii lama isticmaalo meel waxaan tagnay aan sii marnay oo aad i qoraxda u kululayd kasacadihii yaalay baa la gubay qalbigayga madow bay ku reebtay foolxumadooda keliya ma ahan indhihii caafimaadka keliya ma ahan waxay igu reebtay wax habeenkii markaan seexday ilaa iyo hadda aan xasuusto waxyaabaha ugu badan oo hadda aan leeyahay maxaa ugu muhiimsan Soomaaliya haddii la weydiiyo environment-iga roob la'aan iyo gaajaana hayso waxay ku imaateen waa environment-igii aanan hagaagsanayn dadkii oo aanan wacyi u lahayn waxaan hubaa haddii wacyigelin la geli lahaa deegaanka wasaqdii iyo maxaladahayay aadii aad roobkii wuxuu imaan la'yahay geedihii marka programkeena xataa kubcinta nabadda waxaan ku darnay gabiilay anagoo soo marayno ka tagnay Hargeysa u socona Boorame waxaan aragnay meel in yar oo dhul cagaaran oo geedo ku yaalaan waan weydiinay su'aashan dadka weydiinayna marka waxaana lagu yiri labada qof ay isguursanaysaba waxaa lagu yiri geedkii jacaylka ha ku beeraan marka intaas yaranba magaalada ka quruxsanay marka laga baxana dhul wuxuu ahaa saxara marka dhinaca kale la soo aadana sidoo kale wixii wanaag ah waan soo qaadnay anaga laftigeena barashaan ku jirnay jaamacaddii ardaydii baan la wadaagnay markaan Muqdisho ku soo noqonay arday ka mid ahaa ardaydii dhalinyarada ka qayb qaadatay training-ka ayaa wuxuu yiri anigana wax saameyn igu yeelatay wuu nala socday maalintaas in arintaasi ay tahay fikraddaasi ay tahay loo gudbiyo mid action ah geedashii marka wuxuu sameeyey 8 geed buu talaalay isaga keligiisa si roobka loo helo waa geedaha in la badiyo dhirta in la badiyo marka dadkii si badan bay aga faa'iideysteen marka taas ayaa aniga waxyaabahi iigu Yuusuf baan soo noqonayaa daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena dhabka hadal ayaynu ku jirnaa ayna kaga hadlaynay barnaamijka ama xubinteena nabadaan naasil nuugale Yuusuf wadankii maadaama aad tagteen sidaad sheegaysaana wax badan ay jiraan arrimo badan oo dowladnimadii ay la maqan tahayna ay jiraan waxyaabaha bini-aadamnimada marka aad ku fiiriso dowlad la-aanta abaaraha barakaca qaxootiga yacni daltabyada rafaadka ismaan dhaafka siyaasad xumada waxaa markaa isku soo xuriso waxaa tiri waxaa jira dad dhalinyaro oo dadaalaya dadka dadaalaya ee kasoo dhex mudhiiri dhibaatooyinka ku xeeran marka aad la sheekaysato wadnahooga waxyaabaha aad la yaabtay oo aad isleedahay dadkani way u qalmaan in la gaarsiiyo oo deg dega wax maxaa ka mid ah wallaahi simbali si kooban dadkaasi caalamkay la socdaan baraha bulshaday wada galaan asaagooda reer galbeedku noloshay ku nool yihiin bay wada hegsanayaan waxay rabaan waxbarasho qiimo leh inay helaan waxay rabaan dowlad tayo leh inay helaan institution dhinaca difaac haday noqoto dhinaca caafimaad haday noqoto waxay rabaan shaqooyin inay helaan waxay rabaan passport sharaf loo adduunka lagu safri karo in mataqaana ay helaan waxay rabaan hoggaan hufan oo musuqmaasuq ka hufan ardayda waxaanu weydiinaa sawira geedka nabadda xididadiisa iyo mirahiisa sidoo kale geedka colaadda xididadiisa iyo mirahiisa geedka nabadda markaan weydiino koox baan u qaybinaa soo far 12 goob waxaan haynaa natiijadoodii iyo fikradahoodii waxyaalaha markaa frequency soo noqday
ويكمل دسينه وحوية جيت كان نبضه حيت الدد كوبات حيت الكوبات وحلي يرد معمول وناك ثم أردنا وحيت رهضة أرن حمى أبارك الدرة معمول وناك وحوية جود جافنس كواحد عن حيت الكوبات ومعمول وناك كلبات وسنان تطا بين السنين ويكلا استكوران قيمة ماله وحيدها وجعيل حيت كلبات وحيدها وحبرشية شقاين اللي هي لما تقنا وواحدة استعيل واحدة مركي حيدت عس مثلا واحدة ده اسكون رائعين انت بدل حيدت ده بركي جيت كله هلا نبضه مره وحنا نقول شقا استعيل اسكون سود دوان شو الدنيا كيو بتقنا كوي ما دوا حاصلنا مركي ما دام بسان كوي شيء عالم كي أي لص عدان وحير ربان الساق وذا كله وحيك سنين لكن وحي آدي آدو خادين يان ده طبعا كف كريان ترجمة أو أي كود ديدان أو أن غدو حلي رد الرول موردان هل دور كود دي شو ناكسن أنا خديجة آد بي سؤالة بدن بينه ويديان وحنا آدو جعلها غربة جوكت داد سيدين وكلا أون سياسة دي مالحني مرة دين هينين لكن بل أبيجر أنا بي سمهي سنوح بيني ناقبني لكن أجي واسي واركان إن آنو أرنو داد كاسوك لنو صدر عيد نهان أكشو لغار وحيد نهان برامج كناد ودان غربة همركو هركيش رجلية قرب جوك هذا يسمى مركز نص الدراء ودنك لسه يسوون سياسي إيو كرسي دون إيو أنا هاينا وطغانا لنا عسونا كجلينين إيو شق الرادسي إيو وطغانا سما جواب أنو إيمانينين تضد كي نفط أكلك إيو كي عافمات صوبرتي تي صوبرتي وطغانا بقالها ويل إيو غربة ودنك إيو ربان لسه نوكينا مركز ريري دنو عاسا تضد كي نو عاسا دوان اسكوا دحيرانا مركز ضدكو سيكوبان وحا إيكسينيان أساق وضا كلا عالم كوحا إيكسينيان يهيك سنيان وين كل رجويهين لكن وحيو باهين تاجر آديات وحوك بدن وهاجاك إن قبيه وقدم بيه برنامج كنا أيام كوسي سخنا إن قديشة أيام كوسو حاجة زوية جيا إن ما تهاي طلابة إذن هكتا كوس لسان مهيرت كنا أم هي ميلادينا إن حتى مرك أجوه ريسو وحن ديوان كليني إن أورر كليرة هذا إليس نبات Dialogue and Development Initiative إن ترينيكا آن هادا بلاوني أون سدح دو وجي لها وحان ربنا إنا نسي ودنو جامعة دها بإحيد هادا وحان ترينيكا أو بحينيني هادي لاهي راه دو ترينيكا سوانسي ودي دونا جامعة دا كالو ودن كي وابدين يهي جامعة دو هودي ترينيكا وانسي ودي دونا هادي إلاهي راه لكا ديغو حان ربنا مجول إنا سامينو لغو ديغو كورسوين رير إن لغو ديغو primary school, secondary school إلا إي university هادي إلاهي راه لكا ديغو جامعة دا قاسة تنو حان رادين إنا هادي إلاهي راه دو إنا إيغا لفتيغو دا هادي سوء دويا فكرة دينا إنا أردي دا laga bilaabo sanadka koowaad ilaa sanadka ay ka dhameeyaan manhajka in lagu daro in dadka sida isku soo dhawaadaan isjeclaadaan wax wada qabsi higsi dheer inay gaaraan ayagoo wixii ay ku takhasusayeen ama course koodi qaadanayay barnaamijka nabada laftigiisa inuu kamid noqdo in kursooyinka ay qaadanayeen in dhulkana la siiyo hadii la yiraahdo in institution ka dhisno in library ga hadii Yusuf u sheegay la sudanka buug ahayno in aan si kordhino on library weyn oo aan ka dhigno loo soo higto in oo hadii reference loo baahdo la xiriira piece-ka in meel aan u helno library ga hadii la yiraahdo office in aan helno halkan hadii la yiraahdo ka dhigo in hooshi aan si wadnay aan si baahino kan hadda aan wadno dumarka xaggiisa ah in daris wanaag la yiraahdo in aan si kobcino dad badan ba haddana la soo xiriiro caafadaha agta ee nadegan oo yiri anagana waxaan rabnaa in aan daris wanaagi meesha ka si qaadno darisyadii kale aan si gaarsiino hadii intaas wax kale uu ku sii daray Yusufna wixii aan ka tagay wax badan kuma darayo in aan cilmi baaris sameynana qaybaha ay ma tan aad iyo aad muhiim noogu tahay ishuu kasto noqonayno inaan ka sabayno cilmi baaris waxa la yiri war hela tale macaan markaad information iyo knowledge hesho yaa waxaad qaban lahaydna ay ma taqaan ku sahlanaan waxaan ogaanay oo kale shirkii Sierra Leone waxa laga hadlayay agenda for peace and development oo macnaheedu yahay hadafka ugu badan waxa shirkaasi nabad iyo horumarka marka waxaanu shan maalmood oo ma taqaan conference oo waraaqo badan aan dhageysanayna dad khibrad leh waxaan ogaanay nabad kobcinteeda qayb muhiim oo kamid ah fursado shaqo in la abuuro weeye in development wadanka laga qayb qaato marka inaannu u sameyno advocacy ama campaign shaqo abuuris oo aanu ka shaqeyno sidii nabad iyo aan u mataareyn lahayn abuurista shaqooyinka iyo horumarinta wadanka marka anagu shaqo ma abuureyno laakiin inaannu dadka u tusano cilmi baarisna ku sameyno
conference aan ka sameyno sida isugu xirayeen horumarka iyo nabad hadaan horumar la keenin nabad ma imanayso dadku shaqali haday soo wada dhacaan ee meel wada faristaan dad waxa jiray resoursiga lagu dagaalamay then markii shaqadii waxa aan u sameynay advocacy qaabka dadku u wada shaqeysan lahaayeen waad ogtahay shaqada naftigeedu waxay u baahan tahay skills iyo ethics taa marka shaqadaydu inay noqoto inaannu marka jireynna la xiriirta taas inaannu bixinana waa qayb kam anyway waa process waqti dheer ma taqaana socon doona maalin kasta wax cusub baan nagu soo ma taqaana kordha umadda soomaaliyeed waxbaanu ka baranaa qof kastoon la hadallo fikrad cusub buu nagu kordhin barnaamijku nuxurkiisa wuxuu ku socdaa talooyinka iyo tusaalaha umadda soomaaliyeed aanu ka helo yaa waxay noo yihiin raatraac iyo ma taqaana laf dhabar waxaa aad iyo aad muhiim noogu ah mustaqbalka waxaan samaynayno haddana aan ku bilownay barnaamijkayaga waxaa laf dhabar u ah aragtida iyo dhaqanka iyo diinta ummadda soomaaliyeed in ummadda soomaaliyeed xaggeeda xalka iyo nabadayntu iyo kobcinta nabaddu ay ka timaado ee gacan shisheeye aysan nagu lahaanin that's why waxaan ku ihi maanaan shisheeye bilowga horeba lugta ma aanna la gelin boqolaal hay-adood oo kale oo waxyaalo badan wada oo hay-adaha internationalku ay caawiyaan oo taageeraan baa jira wax fiican bay hayaan laakiin annagu bale wax ka yargadisan oo soomaalidu iyagu ay leedahay inuu ahaado marka bal ummadda soomaaliyeed fikradeed inaanu ka faa'idaysanan waa qayb kamid wa hagaag injineerka ayaan waxaan ka codsanayaa bal in uu clips yar oo ku salaysan muxaadaradii ay ka jeediyeen Khadiije iyo Yuusuf jaamacadda magaalada Muqdisho bal inuu in yar noo ciyaaro insha allah aadamkii dhexdiisa wax la yiraahdo isku dhac ayaa ka jira ama mataqaana conflict qayb qaadanayay waxaanu isku daynay in aanu kasoo bilowno qofka bini aadamkii dhexdiisa wax la yiraahdo isku dhac ayaa ka jira ama mataqaana conflict qofka iyo dariskiisa ninka iyo matalan xaaskiisa waalidiinta iyo caruurtooda oo kale dariska marka xididada mataqaana in laga soo xaliyo مجعلي 4.5 تقال ظلمة عاي أنا سوما لدي أنا أعمل سمهاي إن وحن يدين مكجرة أن طبعاً إن أنا حوضة أدو عيشنو أنا نضدك لو داي مكاسنا مع أو خاصتنا إن قدونا هذه إلهي لعبك مركان ديارة دي رعني I was so excited of aad u farxsanayaan ahaa maadaama wadankayga igu dambeeyay muddo dhowr iyo labaatan sano ah at the same time na cabsi badanna way nagu jirtay farxad aad u weyn weyn oo ahayda wadanka waxaan ka maqnayn muddo dhowr iyo labaatan sano Yuusuf wuxuu ka maqnaa 23 sano anigana ku dhawaad 22 sano waa hagaag waxaan filayaa inaad ka bogateen muuqaalkaas quruxda badan leh Yuusuf iyo ooridiisa Khadiija ay ka jeediyaan jaamacadda magaalada Muqdisho kuna sameysay nabadda iyo sida loo baxnaaninayo waxaanu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena iyo gunaanadkiisii Yuusuf Khadiijaan ku bilaabaya soon hore u sheegay barnaamijkan mid laga gayoonay ama horey aan halkan kusoo kunaanadi karana ma ahan insha allah bulshada mar kale inuu soo tabin doonaa inta aad soo martay waxaad soo sheegtay markay isku soo xoriyo isku soo gunaanado waa maxay talooyinka aad u jeedinayso bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa talooyinka aad u jeedinayso waxaa ka mid ah haddii aan raadino nabadda kow marka ugu horeysa naftaada inaad nabad ka heshid marka qofka naftiisa uu nabad la helo ayuu ka bacdi wixii gurigiisa iyo qoyskiisa uu nabaddii la wadaagi karaa markii nabadda qoyskaaga aad meel dhigtid haddii xaas tahay haddii caruur leedahay ka bacdi dariskaaga ka bacdi markaas communityga and then hamigaaga inuu ahaado in soomaalinimadeeda xaggey taagan tahay higsigeyga xaggu yahay inuu ahaado higsigaaga kii soomaalinimada marka kii soomaalinimada aad aragtid higsigaagi maxaan u qabtay maxaan gaarsiin karaa dhinac qof kasta oo soomaali ah waxaan halkan aga jeedinayaa hadalka soomaali haddana all society aad baan u jecelnahay inaan hadalno actionkana inuu nagu yar yahay waxaan halkan aga jeedin lahaa in aan badino waxqabadkeena hadalkeena iyo waxqabadkeena waxqabadkeena inuu bato qof kasta oo soomaali ah inuu isku dayo ummadaas dhibaateysan ee wadankii aan ka imaanay muxuu macnaha ku kordhin karaa in aan ficil la imaano hadalka inaan yareyno dowladda shaqadeeda dhinaca ka wadato laakiin adiga maxaad ummadii kusoo kordhin kartaa culays ha ku noqonin ummadii waa inaan ummadii waxyaabo badan oo khayr la sameeyo way jirtaa laakiin dadaalkeena baahideenna meeshay taagan tahay dadaalkeena aad buu u kala sarreeyaa waa dadaalkeena inuu bataa
هذا الكلام هو يرى يرى هذا وحيك سجينا وفوق هذا يهني قال لنا هاي إن الجاسي نمشي هذا ما قاعد نوتاعين هاي سومالي إلا جحش رودا إن لو ديري باسبور كني أركت ذني دتك أي نجا شكينا يان إن تاسكوا بدنا إن عأبسيت كا أو أه ماشين مر بعد قال كدا عي لكن ومر كنا بدنا لو رسن لها قيرات حما باكجرتا قيرات كوهستان لكن سد الله صبح لها مي قانان مر كإن أن بربر دقنا أدون كماشين كجوجنو إن عكسته سيدان أولا إكينسين كرنا أما أغاور مالين كرنا ماشا هادا آنجوغنو ماشا أمدا مركلا فيلنا يحاقين كجارسين كرنا أنا هما هرماركينا حقو غاري كران طبان كسانو لباتن كسانو قف كستو سومالي أنا وحان آمين سنها إنو أود أولايا هاي إن ماشا أوجوغو تلابو kala u kasii qaadi kara maantadaadan waa xadiis nabiga jiray qofka maantadiisa ay san ka fiicnaanintii shalay toole muslim sax ma ahan bal 26kii sano aan soo soconay 10 sano soo socda ama 20 sano waa inay ka fiicnaataa meeshii aan joogna taasna waxay u baahan tahay howlkarnimo aad iyo aad u badan ma sha Allah Yusuf maxaad ku soo gunaanadeysaa adiguna aan arintan ay ka hadashay marwadaada marka laga yimaado adigu maxaa talo iyo teela aad bulshada u soo dhigtay waa su'aal aad iyo aad wanaagsan qofka Soomaali maanta wuxuu haystaa fursad uu isbeddel ku sameeyo marka inta aad waqti haysato horta ku fikir si wanaagsan ummada waxaad uga tagay lahayd oo dhaxala waxa la yiri waar maysida war ka haro nabiga Ibraahim wuu ku duceystay نين عربة مسلمين تهورا وقبيانا وحويري وكن رجلا إذا أتوا بعده يقولون مرة وهذا الأثر نقاقف قدك كبن بها يقضعال مركا يمادان وقتك بعدي بغل عالصان وقتك بعدي أي دهان هبل أم هبلاي هالكاس ومري راد كيسي أم راد كيدينا وكاس معان هو حوايا واحد حلق وناقة واللق وحصوصته وي أمد أغطاقين مركا قف كستوص ومعلي معان تفرصو هاي ستاسي وامد qof ka soo Soomaali waa inuu ogaadaa wax kasta oo samaysay ama ficil han noqdo ama hadal han noqdo saameyn buu umada ku yeelan laakiin isweydii waxa aad sameeyna saameyn fiican buu keenay mise saameyn xun buu keenay saameyn fiican haduu keenay waa wanaag laga si fiican baad ka tagay dhaxal ajrigeedana waa leedahay aakharo magac iyo sumcad ma umada aad ku leedahay haddii hadalkaad ku hadlay ama ficilkaagu na u xumaan keenina qayb ka mid ah dumintii baad tahay مدينة وحبات كدومين آخرنا بالغو حسابين تاسي وا بوينت بوينت قال بعد قف كسو سومالي وينو اوغادا امدي وحي كدي سنتا قلبك يا دميركا امدي مدك وا قلبك قلبك يسن إذن كدومين بدك قار بدن سيدة قريه ودومين بو قلبك ودومين مركاسا وحا برك هسا عيقو اما ميلها فردكو ديرركا اما وابسادات قبيلكا اما ميلها وراركا حون لغو سرفو dadkii qalbigooda si duminaya kuwaasi waa shayaatiin really shayaatiin waa marka kuwa noocaasi laakiin fursad haystaan waxay fursad ay waan toobaan oo ilaahay aqli iyo wuxuu siiyay garaad ay isku bedelaan marka inay isbedelaan ay wanaag la yimaadaan marka si wanaagsan aanu fikirro wax kasta dhinac wanaagsan aan ka eegno constructive mataqaana criticism is a good si turxaan bixinta is a good laakiin wanaagu waa inuu nagu bataa waxa inagu batay waxyaalihii qalbi jabintaha waxyaalihii faquuqidaha kalsoon xumiday waxa soo dhana marka waa inaan dhinac kale aan aadno marka dadkii gudaha joogay really talaabooyin bay qaadayaan dadka qurba joogta yaa dambeeya faysalo qurba joogta waxaan u soo jeedinaynaa inay la jaanqaadaan dadka Soomaaliye jooga oo waxyaalo badan ka soo gudbay oo marka beelahan timaado qurbahan baad ugu imaashay kooyin qabiil raqiisi iyo waxyaalo jinni iyo absaada qabiil intii la soo aqriyo meelaha lagu sheekeeyay iyo dadka gudaha jooga noloshooda la dagaalama waxa uma waqti uma lahayaanba marka ummada Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in dhinac u dhaqaaqo laakiin dadaal xoog badan baa loo baahan yahay marka qof kasta oo taariikhda meeshaad ka geli lahayd adiga ay ku taala marka saasan iskuugna waa hagaag intaa waxaan ku soo afmeereynaa barnaamijkeena dabka hadal xubinteena maanta aan u macdarnay namada naasil nuugale martina ay ugu ahaayeen aqoonyahan Yusuf Yididilo oo ridiisa Khadija Khayr oo ah laba aqoonyahan oo labadaba shahaadada PhD haysta kana soo shaqeeyay nabadda iyo kobcinteeda labjaro badan ama mucaadareen badan ka jeeday meelo badan oo caalamka mid gudaha iyo mid dibadba intaan barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono waxaa idin tabinaya ama idin qaada dhigaya anigu ah Faisal Cabdulla Xaaji Cabdi Faisal Abrone xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa injineer Adawe
برنامج كامل لما دين تاخو كل مين وحنو دلين هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.